magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimad ku-xigeenka Somaliland waxaana waqtiyo kala duwan laga dhagax dhigay mashaariic kala duwan waxaana muddada xukuumadda madaxweyne Sinaayo xilka haysay magaalada Burco laga dhagax dhigay moolkii ugu weynaa Somaliland weynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu si weyn u soo dhaweeyay dhagax dhigga moolkaasi balse muddaba waxay sugaan shacabka magaalada Burco in la bilaabo dhismaha moolkaasi waxa mar kaliya lagu wareelay in goobtii loo qorsheeyay moolkaasi ay si bedeshay in laga dhiso dhismayaal baqaaro wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyada Somaliland Ali Xasan Maxamed Ali Marraxaan oo mas'uulka dhagax dhigay dhismaha moolkani ayaa maruu ka hadlayay goobtii dhagax dhigga waxa uu sheegay inuu dhismaha moolku noqon doono midka ugu casiisan moorarka Somaliland waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii kamid ahaa ilaa hadda Somaliland sidaas oo saddexda dabaqa oo boqol iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan qaar badan oo kale oo way soo socda oo horumarka dalku si xawli oo aad loogu farxaabo u socda dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aad ku weyn waxay kamid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dawladda kulmiye ay samaysay xilliga tirada haysay walina la wado bilaabo 24ka bisha koobaad 2017 insha Allah ta'ala dhismuhu bilaabmaya iminka raasu bilaabmaya shaqaalihii iyo caafiyadii iyo gaadiidkii iyo xoodhimi waa kuwa jooga reer Burcana waxay heli doonaan dhismayaal casri ah dabaqa u sareeya waxa weeyaan hudheelo cafeteria dhul qaar kamid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco oo wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyay dhismaha moolkaas ayaa waxa kamid ah hadaladoodii sida tan maalinta ka sii dambaysa waxa idin soo baxaysa shimbiro waaqlayn ah in shacabkii reer gobolka Togdheer ay aad iyo aad uga cabanayaan waxyaalo badan oo lagu duudsiyay ama lagu dhibay maanta halkan aynu taaganahay waa moolkii weynaa ee xilliyadii dhaweyto xukuumadda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waliba wasiirka hawlaha guud Ali Marraxaan ay dhagax dhigeen iyagoo sheegaya inay halkaas ay ku qaban doonaan mool weyn oo dhalinyarada reer gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhamaantood shaqo abuur lagu sameyn doono dawladuna ay yeelan doonto hase ahaatee maanta waxa aanu ka aragnaa meesha iyadoo la seesay laguna soo dhajiyay lagana baabiyay boorkii ahaa in mool qaranka Somaliland u noqon doono faa'iido iyo magac iyo maamuus u noqon doono haddana maanta ay taagan tahay aanuna ku aragno iyadoo la seesay laguna kala iibsanayo ayadii aanu dooranay haday deegaan noqoto haday noqoto dawladda dhexe oo aan ku khasaaray waxaad aragtaa moolkii Burco oo aanu hididilo weyn ku qabnay haddana dhalinyarada gobolka Togdheer oo islaan business ba laga abuurayaa oo la iibsaday waxaan leenahay xukuumadda Somaliland madaxweyne Sinaayo uu xukumo hadii laga qaban waayo dawladda hoose gobolka Togdheer oo maamulo Maayir Muraad oo ku takaafulayo hantidii dawladda haday noqoto sariibadihii haday noqoto sayladihii haday noqoto dhulalkii shacabku maamulayay oo la iibsanayo hadii loo soo diri waayo waxa la xisaabtama dawladda hoose ee gobolka Togdheer oo maalin walba si olkaca wadooyinka iyo sharciyada ku iibsanaysa dhulkii hantida qaranka waxaan leenahay haddana gobolka Togdheer shacbiyada ku nool maanta ay noqoto maanta loo baahan yahay maanta cod bixinta ee looray ama kulmiyada ama wadani baanu nahay annaga wadani nahay dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan farteeda siinaynaa kaarkayga siinaynaa ninkii dalka intaba uu anfacaya markii hore loo shaaciyay ama sawirkeeda lagu dhajiyay inay tahay mool loo dhisayo Burco oo la yidhi baa moolka ugu weyn Somaliland laakiin marka sayidii muuqata xaawaa u ekaatay bakhaaro waaweyn oo aad moodo kijooyin waliba kooban xitaa bakhaarna aan u ekeen kulli tola aragti ahaantayda sanaga ila muuqato wax weeyo bulshadu baa la mijahabaabinayo inta marka horena wax loo qurxiyay marka dambana qaab kale wax loogu dhigayaa qolada dawladda oo saan maqlay iyaga hawshan gacanta ku haysay oo iyo wasiirka hawlaha guud baa gacanta ku hayay mashruuci horuun bay cunayno mashruucan dambana midhaw ka lacag yaraado marka lacagtii hore intii soo hadhay ama bakhaaradan bulshada uga dhigay ugu dambeyntii dhismaha moolkan isu bedelay bakhaarada ayaa ahaa midka ugu hadalhaynta badnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Burco Axmed Jaamac Xaajadan Axmed Digiro Muqbaaya telefishinka caalamiga Somaliland TV Burco